magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shirka wada tashiga miinalayaasha caafimaadka xoolaha oo ay ka soo qayb galeen 150 xubnood oo ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliland. Waxaana lagaga hadlay shirkani caqabadaha kala duwan ee hortaagan miinalayaasha dhinaca caafimaadka, iyadoo halkaasi laga soo saaray warmurtiyeediye baaqyo kala duwan oo la xidhiidha sidii arrimaha dhinaca caafimaadka xoolaha loogu soo gacan gelin lahaa dadka ku xeel dheer ee caafimaadka xoolaha. Xubnihii kala duwan ayaa ka hadlay ayaa yidhi: waxaanan u sheegaynaa inaanay macquul noqon doonin maanta wixii ka dambeeya wax dhakhtar leeyahay inuu nin cidlo halkaa iskala maro, inaanay macquul noqon doonin wax dhakhtar leeyahay in dad aan ehel u ahayn loo dhiibo, inaanay macquul cidka ay qusayso inay miiska ku soo noqoto, inay faraha dhakhaatiirta lagu soo celiyo wixii ay ehelka u ahaayeen. Inagoo wada socono shirweynuhu inta iyagoo saa wada socda, dee xafiis walba geli maayoona wax sixi maayoon. Waxaynu u baahannay dad yaroo kooban oo aan interest gaara lahayn oo aan doonayn xilal iyo bilaayo aan doonayn, laakiinse ku hadlaya magaceena 150 ka qof ee fidka ee rejistar garaysan magacooda ku hadla, oo aynu inaguna support ka siino oo meel walba gala oo arrimaha jira address gareeya, oo waxa weeyaan allahuma salli calaa maxamed, waxaynu sheegaynaa wax ka qabta. Soomaaliland aqoonsi bay raadisaa, laakiin innaga laynama aqoonsana. Aqoonsiga laanaa layna aqoonsan wuxuu yahay dowladda Soomaaliland way ku fikirtaa dhakhtarka ka soo baxaya caafimaadka bini aadamka soo baranaya, way ku fikirtaa, wayna u fikirtaa siday shaqo iyo ugu raadin lahayd meel uu tago. Waxaa jirta dhakhtarku isagoon ka soo bixin oo ku jira stageka waxbarasho ayaa waxaa loo sameeyaa tababaro iyo tareenino. Innaga say Soomaaliland aqoonsi u raadinayso ayaan u malaynayaa inaan ku tidanaa aqoonsi noo raadin doonto. Innagoo layna aqoonsanayn, haddana waxaan Malcolm Lubarkin wuxuu in badan u halgamayay in dadkii madoobaa uu baro Maraykanka wuxuu yahay. Innagu waxaan u halgami doonaa bal innaga iyo xoolo waxaynu nahay inaan ummadda barro. Anigu waxaan u arkay uu nin dhalinyartu dadaal fiican samaynayso iyagoo aan cidna xumaynayn sidii hadalkii u dambeeyey ee iminka inaan kulahaa. Marka dee wixii hadii laysku geygeeyo fikrada laysku dardaro wax la hagaajinayo kulli iyo kulliba waa wanaag. Shaqooyinka uu raacayo waxa weeye waa financial. Marka qofka bini-aadamka waxay ku sababaysaa inuu meeshu lacag ku og yahay uu eryado oo xataa sometimes ka tagaba kareerkiisi. Waana tahay nagu sababtay iminkada ku dheeda inay wasaaraddii wada khalkhala oo shaqo xafiis kasta qof aan garanayn bi cilmigiisi uu fadhiyo. Hadal badan baa layidhi oo waa xaqiiqaa oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka jiro unity inaanu jirin oo dadku midnimo meel ku xiran yahay, midnimo meel ku xiran tahay tabasi ay wada socdaan, laakiin waa objective ayayna kulmiyaa oo la yidhaaho fitirinay ama mihladayaasha caafimaadka xoolaha. Taasaa shaqay keentay. Haddii uu ku siisi yahay qofku isaga ku siisna waxaa dadka ku siiskaa kuxiran ku siisi inagana fitirinay baa shaqay. Ummadi hadday isku timaado oo ay shirto oo ay Islaam tahay oo ay goo soo wada fadhiistaan, talabaad intaasna ay u dheer tahay aqoon ay barteen oo loo tuhmayo dad aqoonyahana, waxaa fiican inay mar walba wixii meel wada dhigtay siisa uga soo baxaan. Qolada dhakhaatiirta huyumanku dhammaantood waa reer huyuman. Innagu waxaynu dhakhaatiirtii xoolaha, waxayna isku nahay bahda xoolaha. Maadaama aynu isku nahay bahda xoolaha, waxaa muhiim ah inaynu iska warhayno, ka warhayno xaaladda xoolaha iyo patient-keena. Huyumanku, ninka huyuman doctor-ki wuxuu leeyahay patient, patient-kiisu waa huyumanka. Innagu waxaan leynay two patients, laba patient bay leynay oo kala ah qofkii owner-ka ahaa xoolaha lahaa iyo xoolaha laftoodii oo aynu manaafacadsanayna. Anigu waxaan soo jeedinayaa dal ma lihin iminka xoolaha laynaga joojiyo Sacuudi baynu leenahay. Sacuudi innagu waxaynu kula hadalnaa ma jiro. Adduunyadu waxay leedahay hay-ad la yidhaah OIE. Qof inoo fadhiya ama meel imxuha aynu leenahay xubin aynu ku leenahay ma jiro.
xuburinta wasaaradeena iyo cudurada yaa inoo ururiya. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.